برعادة أرحال لابياشا أهي كوه بيسان قرياها فدود سيدا آكاها بستولادها يمديها أيها كوسي كرليا حافظها قار إيه مقالدا مقدشو إنك استو أي كالدرينيين دقمو ينكو قوبل كبناد دري أمن حمضا سيهدادك شعبك أي كسو عبانيان سيدا يقوب جوغيال كالدوان أي شبه اللي أشيغين حالي أو قرى إلا يشان دقمو أو كميدا قوبل كبناد دير أيها توغدا سيوه بيسان أي كجيستير داع يسيدو كليه داوع دغمويي كدركين لي كحده يودا جير او markii horeba tuugadu ay ku badneed ayaa markale dhac loogu geystay dad rayid ah kuwa soo burcadu ay ka qaateen mobeeladooda gacanta sidoo kale degmooyinka Cabdacsiis Yaqshiid iyo Kaaraan ayaa lagu dhacay dad ka soo laabtay salaada taraawiixda degmada Cabdacsiid rag la sheegay inay yihiin askarta dawladda ayaa la sheegay inay dhaceen dad shacab ah inkastoo markii dambe ay ciidamada nabad sugidu ay baacsadeen ragasi waxana ay dileen mid kamid ah halka ay dhaawaceen mid kale muqdisho ayaa laga dareemayaa bariyihii u dambeeyay xaalada amni xumi taasi oo shacabka caasimadu ay ku sii kordhisay walwalka iyo kalsooni darada abka dahablas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahablas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahablas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada